dhawadii aan ku soo dhawaaday calaamadda media kulan hadaan ugu cusubtaa subscribe-shaar kombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay maxaa ku soo kordhay weerarkii xoogganaa ee lagu qaaday maanta guriga hore ee Sheikh Sharif Sheikh Ahmed isla markaasina ciidamo ka tirsan booliska isla markaasina xabada la dhacay ayaa waxaa la soo bandhigay sawirro muujinaya qaxiri xabada u dhacay kasta waxa wararkii ugu dambeeyay ayaa soo baxay xisbiga himilada arna ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ay galabta rasaas ku fureen bad aan bark laga ilaaliyo guriga uu degan yahay madaxweynihii hore Sheikh Sharif Sheikh Ahmed isla markaasina aad loo ilaaliyo si kastaba ha ahaatee gaarigan booliskani oo lambarkiisa la soo bandhigay ayaa sida la sheegay weerar xooggan ku qaaday afka hore ee laga galo guriga Sheikh Sharif Sheikh Ahmed isla markaasina difaac uu yahay si kastaba ha ahaatee dad badan ayaa arrintaasi la yaabay isla markaasina sheegay waxa ay ka damacsan yihiin ciidankaasi sawirro laga soo qaaday goobta muujinaya xabado ku yaala difaaca ciidanka ilaalada ka hayay guriga Sheikh Sharif Sheikh Ahmed madaxweynihii hore Soomaaliya waxaana la sheegay in ay soo rideen askar ka tirsan booliska Soomaaliya ee federaalka isla markaasina goobtaasi marayay xogayaha dhanka maaliyadda ee xisbiga uu hogaamiyo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ee himila qaran Cabdinaasir Maxamed Sheikh Nuur ayaa tilmaamay ka ayaa tilmaamka bixiyay nooca uu ahaa gaariga ay wateen askarta rasaasta ku furtay difaacii hore ama difaaca hore ee guriga Sheikh Sharif Sheikh Ahmed isla markaasina halkaasi askar xooggan ay joogtay Cabdinaasir oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa sidoo kale sheegay in ciidankii ilaalada ka hayay guriga la rasaasiyay ee Sheikh Sharif Sheikh Ahmed aysan bixin wax jawaab ah isla markaasina ay mas-uuliyad muujiyeen sida uu hadalka u dhigay taas oo ka dhigan inaysan ka jawaab celin ciidamada rasaasta soo furtay gaari ay leeyihiin ciidanka booliiska oo numberkiisu yahay BOL oo loo soo gaabiyay booliis 318 ayaa xabado ku furay difaaca koowaad ee laga ilaaliyo guriga uu degan yahay madaxweynihii hore Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ciidamada ilaalada ka ahaa gurigaasi waxay muujiyeen mas-uuliyad ayuu qoraalkiisa ku yiri Cabdinaasir Maxamed Sheikh Nuur isla markaasina bartiisa gaarka ee Facebook ee bartiisa gaarka ee Twitter ka soo dhigay arrintan ayaa imaaneysa iyadoo horey xisbiga himil qaran uu sheegay in ciidamada la dul geeyay guriga Sheikh Sharif Sheikh Ahmed halka wasaaradda amniga ay taasi beenisay isla markaasina war-saxaafadda ay soo saareen xisbiga madaxa qaran ay sheegeen in guriga Sheikh Sharif Sheikh Ahmed al-Hareeriyeey taasina ay dabar jabiyeen ciidamo markii ay ku soo baxeen ciidamo daabacsan Sheikh Sharif Sheikh Ahmed halkaasina ay markii dambe ka tageen war saxaafadeed 24-kii bishii dhamaatay ee Maarso ka soo baxay madaxa xisbiga qaran ayaa lagu sheegay in la isku dayay in weeraro gaadmo ah oo qorsheysan lagu qaado xarunta madaxa xisbiga hoyga iyo hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ahna hogaamiyaha madaxa xisbiga qaran isla markaasina ku bixoobay lix xisbi qaran oo ugu weynyahay xisbiga Xasan Sheikh Maxamuud war-saxaafadeedkaas madaxu waxa ay ku xaqiijiyeen isku daygaasi uu dhacay habeennimadii isku xigtay ee taariikhdu markii ahayd 22-23 Maarso iyadoo ciidamo lagu hareeyay hoyga Sheikh Sharif Sheikh Ahmed sida lagu sheegay xilligaasi warka madaxa waxayna arrintaasi ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah xornimada madaxweynihii hore ee dalka kana soo horjeeda shuruudda dalka iyo hanaanka dowladnimada ayaa warbixinta lagu yiri isla maalinkaasi war ka soo baxay wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in waxba kama jiraan yihiin eedeymaha madaxa xisbiga qaran ee ku sheegeen qaar ka mid ah hay-adaha amniga ay abaabuleen weeraro ka dhan ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed isla markaasina warkii dhammaa ay been ku tilmaameen war-saxaafadeedkii xilligaasi ka soo baxay xafiiska wasiirka amniga waxaa lagu sheegay in labadii madaxweyne ee ka horreeya madaxweynaha haatan ay dalka ka soo asamata bixiyeen xaalad adag isla markaasina ay mudan yihiin tixgelin gaar ah ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasiirka amniga sidoo kale warkaasi waxaa lagu sheegay dowladda federaalka soomaaliya ee doorka maalinta ka digayso waxa ay ku tilmaamtay ficillada xun oo ay wararka been abuurka ay sheegayaan shakhsiyaad la garanayo oo ku doonaya in ay dano siyaasadeed uga macaashaan warkani aan sal iyo raadka lahayn ayaa lagu yiri si kastaba ha ahaatee wasiirka amniga waa uu beeniyey xisbiga madaxa qaran oo dhammaan ku midaysan xisbiyo lix ahna waxa ay sheegeen xalay in ama habeenkaasi guriga in lasoo weeraray ama lagu hareereeyay ciidamo aad u fara badan ayaa lagu yiri si kastaba ha ahaatee wixii wara kusoo kordhay dib ayaad ka daawan doontaa calaamsida media fadlan nala joog oo daa warbixinada xira dhinaca kale ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo go-aan cusub ka soo saaray xayiraadii ka dhalatay cudurka caabuqa 19 isla markaasina adduunka oo ka qayliyay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan cali qeyre ayaa caawa ka hadlay dhibaatada caabuqa 19 iyo cudurka ka dhashay ee loo yaqaano caabuqa 19 oo saameyn xooggan ku yeeshay
ama ku yeelan kara dalka sida looga gaashaan karo ayuu warbixin ku sheegay war saxaafadeed aad u dheer ayaa laga soo qoray in ra'iisul wasaaraha ugu horeynta ra'iisul wasaaraha waxa uu sheegay in cudurkani uu qaar ka mid ah dalalka caalamka ugu horumarsan dhaqaalaha aqoonta tiknoolojiyada iyo adeegyada bulshada ee uu caafimaadka ugu horeeyo sababta uu sidaan ugu faafayna ay tahay inay yaraysteen xajmiga cudurka iyo degdega ama degdega ugu faafayo ama uu ku fidayo dalkooda ra'iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeere ayaa shirkadaha isgaarsiinta ka codsaday inay waqtiga ugu badan siiyaan wacyigelinta sidoo kale ganacsatada ayuu ugu faaqay inaan la kordhin sixirka raashiinka daruuriga ahi wasaaradda maaliyaddana wuxuu faray in ganacsatada laga khafiifiyo canshuuraha cuntada daruuriga ah iyo daawooyinka inta dhibkani socdo bulshadana wuxuu ka codsaday inay qaataan talooyinka caafimaadka si looga hortago caabuqani 19 islamarkaasina adduunka juf ka dhigay ra'iisul wasaaraha soomaaliya waxa uu caddeeyay daawada ugu wanaagsan ee ilaa iyo hadda la isku raacsan yahay waa ka hortagga guusha ama falcelinta uu yidhi dadaalada ka hortagga ah oo ay marka ugu horeyso ilaa iyo xad ku xiran yihiin qofka ama shaqsiga iyada oo ay muhiimadeeda leedahay dhaqanka ummadeeda iyo sida ay ugu hoggaansamaan qorshayaasha iyo talooyinka madaxdooda iyo howlwadeenada caafimaadka ayuu yidhi mudane xasan cali qeere ayaa ku celiyey in ilaa iyo amar dambe xirnaan doonaan duulimaadyada dibadda iyo gudaha iskuulada dugsiyada qur-aanka iyo jaamacadaha wuxuuna sidoo kale caddeeyey in lagama maarmaan ay tahay in la joojiyo dhammaan xafladaha iyo isu imaatinka in ka badan 5 qofood ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha ayaa tacsi u diray ummadda soomaaliyeed gaar ahaan qoyskii uu ka baxay allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore soomaaliya mudane nuur xasan xuseen nuur cadde oo cudurkani ugu geeriyooday dalka ingiriiska waxauu sidoo kale tacsi u diray qoysaskii muwaadiniintii soomaaliyeed ee cudurkani ugu geeriyooday daafaha caalamka gaar ahaan dalka sweden ingiriiska denmark norwen iyo meelo kaloo caalamka mudane xasan cali khayre ayaa caddeeyey inay muhiimad tahay in la xoojiyo foojignaanta maadaama uu cudurkani si xooggan ugu soo badanayo geeska afrika waxauu yidhi ra'iisul wasaare xasan cali khayre waa inaan aqbalnaa inaan ku jirno xaalad aan caadi ahayn oo aan garwaaqsanaa in cudurkani dhab yahay sida daraaddeed waa inaan muujinaa foojignaan dheeri ah si aan dadkeena u badbaadino cudurkani sida asaf mareenka u dilaya dadka waa cadow laga guulaysan karo lagana guulaysan doono ayuu yidhi ra'iisul wasaare xasan cali qeere walaalayaal aan iswada jir uga shaqayno badbaadinta ummadeena iyo jebinta cudurka saf mareenka ah awoodda dowladnimo oo dhan ayaan u isticmaali doonaa si aan ummadeena ugu badbaadino saameynta cudurkani waa inaan samaynaa ayuu yidhi diyaargarowgii ugu badnaa oo ka hortag ahuuri mudan ayuu sidoo kale codsaday ra'iisul wasaare xasan cali qeere si looga hortago cudurkani kuma filnowri dowladda federaalka keligeed kuma filnowri madaxda dowlad goboleedyada keligood waxaanu u baahannahay garabkiina dhiirigelinna qalbigiina iyo xooggiina iyo waa tan ugu muhiimsane dareenkiina oo buuxa ayuu raaciyey mudane xasan cali qeere ayaa sheegay in dowladda ay ka shaqayn doonto inay hirgeliso qorshe lagu kaabayo dhaqaalaha dalka ganacsatada iyo deeqbixiyaasha oo ay wada hadal kala galayso sida xal loogu heli lahaa saameynta dhaqaale ee dalka ku imaan kara ayuu yidhi si kastaba ahaatee ra'iisul wasaare xasan cali qeere ayaa waxa uu ummadda soomaaliyeed ka codsaday in si halkaasi kahortag aad u weyn ay sameeyaan ummadda soomaaliyeed dhinaca kale iska hor imaad dhex maray ciidamada kenya etoobiya oo maanta juf iska dhigay xiisad ayaa ka taagan magaalada mooyaale oo dalka kenya oo ku taala xuduudda dalka uu la wadaago etoobiya kadib markii ay si rasaaseen ciidamada kenya etoobiya ku dhex martay iska hor imaadkan ayaa yimid kadib markii etoobiyaanka ay ka hor yimaadeen qorshe ay kenya ku xiri lahayd xuduudda si looga hortago faafinta cudurkani caabuqa 19 dowladda kenya ayaa xuduudda u dirtay qandaraaslayaal si ay uga qodaan godad si loo joojiyo dadka soo galaya iyo kuwa ka baxaya kenya ilo wareedyo ayaa wargeyska daily nation u sheegay in koox hubeysan oo etoobiyaan ahay ay rasaas ku fureen shaqaalaha kenyaanka islamarkaasina sidoo kale waxa ay gubeen taangi shidaal iyo baldoosar ayaa layidhi ciidamada kenya ayaa markii kadib ka jawaabay rasaasta waxaana kadib labada dhinac ay isweydaarsadeen rasaas xooggan oo socday muddo aad u fara badan
warbaahinta Kenya ayaa wariyay in kooxda Ethiopianka ahi ay wadeen dareeska ciidamada, balse warar kale ayaa sheegaya in ay ahaayeen maleeshiyaad, ayaa layidhi. Sarkaal ka tirsan guddiga ganacsiga Kenya ayaa sheegay in kooxo ganacsato Ethiopian ahi ay ciidamada amniga dalkaasi ay ka caroodeen go'aanka Kenya ay ku xirayso xuduudda dalkaasi. Wargeyska Daily Nation ayaa qoray in koox iska hor imaadka ku lug lahayn ayaa layidhi ahaayeen ciidamada takapas ee booliska Kenya Ethiopia, kuwaas oo waca ku maray in ay xuduudda ay furan doonaan oo ay Kenya xiri karin, ayaa layidhi. Ilaa iyo hadda ma cadda in dad wax ku noqdeen rasaasta isweydaarsadeen labadaas dhinac, laakiin waxaa la sheegayaa in xagaasi iminka la joojiyey maadaama khatar xooggan ay ka jirto. Fadlan nala joog.